Daawadayaal kusoo dhawaa maanta oo Salaaso ah warkii oon idiin soo koobay. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa maanta uga digay Kongareesku inay ku dhaqaaqaan tallaabooyin keeni kara sida uu dhigay in gadood uu shacabka ka yimaado taasoo keeni karta halis xagga nabadgelyada isagoo intaa ku daray in markasta isagu uu doorbidayo deganaanta iyo nabadgelyada oo aanu jeclayn dhibaato inay dhacdo. Wasiirka arrimaha dibadda Mareykanka Mike Pompeo ayaa maanta sidoo kale wuxuu soo bandhigay macluumaad ku sheegay inay sir ahayd oo sheegaya ama tusinaya dunida xiriirka iyo wada shaqaynta muddada dheer ka soo dhaxeeyay dowladda Iran iyo ururka Al-Qaacida. Isagoo yiri waxa ay halis ku yihiin maalin kasta oo ay u hanjabaan Mareykanka iyo Israa'iil. Jiritaanka Mareykanka iyo Israa'iil ee dunida aanay marnaba raalli ka ahayn. Pompeo oo hadalkiisa laga shaaciyay TV-ga VOA ayaa yiri Iran waxa ay noqotay Afghanistan cusub waxaana u noqotay hooy gabaad ay ka dhigato ururka Al-Qaacida. Wuxuuna wax laga xumaado ku tilmaamay in Mareykanku aanay dabagal iyo korjoog aanay ku samayn karin falalka ay wada sameynayaan dalka Iran iyo ururka Al-Qaacida. Wuxuu sidoo kale sheegay in xiriirka Iran iyo Al-Qaacida ka dhaxeeya ay halis ku tahay heshiiska Israa'iil iyo wadamo dalalka Carabta ka tirsana dhowaan dhexmaray sida Sacuudiga iyo Israa'iil oo kale. Sidaas waxa haddana ku sii adkeeyay wasiirka arrimaha dibadda ee Mareykanku in hogaamiyihii ururka Al-Qaacida ee Bin Laden daawadayaal wuxuu arrinta ku sii adkeeyay in ururkii Bin Laden ay raali ahaada ururka Bin Laden oo uu jeedo macnaha ururka Al-Qaacida oo awoodiisii badatay maantana ay tahay in laga hortago halista ka soo socota waana in aanu ka guuleysanaa buuli oo guuldarro la dhadhansiiyo ururka Al-Qaacida iyo cid kasta oo gabaad noqota. Sidoo kale wuxuu ku daray in Iran ay xiriir weyn la leedahay muddo 30 sanadood ku dhow ururka Al-Qaacida. Wuxuu sidoo kale uu sheegay in dad shakhsiyaad badan oo ka mid ahaa dadkii geystay weeraradii 11 September 2011 ay safar ugu amba baxeen intii aanay falka geysanin dalka Iran iyadoo haddana aanay jirin in Iran wax cadaynaho aanan haynin in Iran ay ku lug lahayd weeraradaas. Sidoo kale waxa uu wasiirku soo bandhigay warqad uu leeyahay Bin Laden ayaan ka soo saarnay xilligii la dilay oo uu leeyahay Iran waxa weeyaan marinka waxa weeyaan xididka macnaha siiya qoodinta siiya dhiigga sida wuxuu ku sifeeyay xididada jirka bini'aadamka oo kale inay u tahay Iran inuu sheegay Osama Bin Laden oo ay tahay inaan la dagaalamin macnaha warqad oo Osama u qoray waxa weeyaan dagaalyahanada Al-Qaacida inaanay la dagaalamin Iran maadaama ay tahay marinka ay wax kasta u soo marayaan. Sida uu Pompeo sheegay qaar ka mid ah xubnihi